سلاطين هورك عيا سلطان كجود بيش هبر أول سلطان حسن يا كهل فرجين لجو هاي ميت كم ده بيله دجا سومالي لان وحنا جو باقين فرجين تلاقي داي بيش عسي هاي شيء لعبور يا سلطان أنا يا قون سنين وحنا سلاطين تتلمان بيش عسي لا ده هاي دقة سوتشيرين أو تاريخ دارلا شيء حكومة دهور الإعلان شيرين دقة كيا سلاطين تا دين عكلا وحي سلاطين توكا لان حالة سياسة دلكم مرايو يا بارك تاجن قارك مدى قبل هذا الصومال لان يجو كالين وحي دهدين وحنو كالين ما انتوا سندردو دي وحلا تريس كده يو سندردو دي تاريخ غا حيد يا بقرن مدى حيد يا شاق سحاقو دن خوغو يميد وما انتنا چرته بارك لا شاق سحاقو لقران ايو بفرقلين كسميه طبعاً السلطان الصنايعي غير كنا بقر بولي أردت أصير غير كي مجادلو آدي آد بيقع علي سيسي أردت أصير فول حمو وين بيكان تي رشا خس حقنا ومرد أن عدة الأشياء جاوا سكرنس اللي بعنا ده توك هواوين أنت عارف وين كك حين العانو تفيد كجيت هوسي أنت وحكو دادين الله صور ده يوم كنا مجال ده هرجيسي بده هذا كوكو ترباني يا waxaan u leenahay daan salaadinta beesha suweer walnahay arinka faraha kala baxaan intaan magacaabin cida arinta gacanta kula jirtaa way suugtahay faraha kala baxdo wadanka maanta xaalad adag ba ka taagin abaar ba ka taagin abaar dad iyo abaar dunida ka taagin biyalaan ba ka taagin caasimada dhexdeedii dadku habeenkii saas ula wareegayaan caagada gobolka hargeysa iyo gobolka gabeeli iyo gobolka awdal iyo gobolka salal intaba abaar baa ku habsatay dad iyo dunida dadku waa daciif oo baqtiyeeyaan xoolihii waa dhamaadeen dadkii biyalaan baa u dhimanayaan waxa uu leenahay madaxweynaha arrinka madaxweynaha waajibkii ku saaraa kama arrintaa dhaqan ee ay salaadiintii iga horreeyba ka hadleen oo waafaqsanahay waxa jira dhaqanku dhaqan kuwa birimageydu meelaha qaarkood soomaalidu saddex qodob baanay waxba ayna yacnihii farafarayn ama aanay taaban oo aan la iska weerarin kow waa xagga madax dhaqameedka iyo dhaqanka culture-ka reerku leeyahay waa qodobka labaad waxa weeyaan waxa kale oo ay yacnihii soomaalidu ilaalisaa xagga culimadana waa la ilaaliyo waa birimageydu xagga haweenkana waa la ilaaliyaayo yacnihii laguma soo duulo yacnihii waxaanu ka sii afeef dhiganayna oo ama aanu yacnihii fart aanu sidii fiinta ka sii qaylinayna waa waxaa maanta taagan waxaan ku talinaynaa maadaama xaaladii dalkeennu cid inoo maqan iyo ceel kaloo inoo qodanba aanu jirin oo aynaan u baahnayn inay beel caalam iyo cid kale toonaysu ka timaado waxaanu ku talinaynaa madaxweynaha ayaa mas-uuliyadda koowaad ee qarankani saarantahay madaxweynuhu isagaa marka horena yacnii waaba kii ku caanaanan jiray doorashadii buu qaban laayahay madaxweynihii ka horreeyey waxa weeyaan maanta in ay xukuumaddu doorashooyinka iyo waxyaabahaasoo dhan waxa ka mas-uula madaxweynaha qarankan ugu sarreeya taashka ugu sarreeya qaranka haya sidaa la ajligeed waxaan ku talinaynaa waar wixii ugu dambeeyey heshiis ahaa dalkan marka laysqabto waxaa la yidhahdaa maxaa ugu dambeeyey maxaa heshiis lagu ahaa wixii heshiis lagu ahaa waxay ahayd yacnihii heshiiskii lagu wada saxeexay qasriga madaxtooyada ee axsaabta iyo stakeholderisko dhan ay wada saxeexeen kaas waa in la dabaqaa oo guurtida laftigeedu maanta qodobadan ay ku kordhinaysaa maaha qodobo sharciya dalka kama jiraan duufaano dalka kama jiraan yacnii dagaalo dalka kama jiraan waxaasoo dhibay allah inaga hayo kuwii ku ducaysan lahaa ma nihin kuwii ka ducaysan lahaa baynu nahay war qodobadani waxay ku tacalluqaan maanta in qarankan balaayo ka jirtay u adeegsanayaan taana loogama fadhiyo waxaa loo baahan yahay in ay qarankii wixii heshiiska lagu ahaa inoo xalaaleeyaan taasaanu leenahay ku soo noqdo halkan waxaanu isugu nimi arrinta beesha magaadle oo cabashadeedii ma soo gaadhay noona timi iyada oo ah beel daweyn oo guuna oo beeshii loogu yimi waddankan aynu maanta joogno waddankan aynu maanta joogno loogu yimi ummadda intaa leegna ka tasfiiran tahay ixtiraam iyo xaqdhowr bay mudan yihiin ehelnimiyo wanaag bay mudan yihiin
سيدي معناتها يالين سلة مدين لو قبتها بي مدين يهين وحنو لين هاي عدي فرق لسيني فرق لنت هاي كديسو عدي وحانا يرالك هاينو سمين يسانا هاكا بحضو أرن كانوا وحنو أقوان صنع هاي أو أن حلقن كو أقوان صنع هاي بغر محمود أو أي باشو وضغطو وديكي دي إنان كي دي إهل كي دي أقوان يهان كي دي دبمان تود أي أقوان صنع هاي أنا قلنا يسوا قلوا ما أنه أقوان صنع هاي عدي كلال السمعي يابا هل كيده أيه كهاريسا